magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa maanta si rasmi ah looga daafuray bandhigga buugaagta magaalada Borama, kaasi oo ay sanad walba soo abaabusho hay'adda Xikma Foundation. Munaasabadda lagu daafurayay bandhigga buugaagta Borama ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka ka socday xukuumadda Soomaaliland maayirka magaalada Borama, xildhibaano ka socday golaha wakiilada Soomaaliland. Ugu horreyntii ayaa waxa hadalka ay bafuray gudoomiyaha hay'adda Xikma Foundation Muuse Maxamed Diiriye, wuxuuna ka warbixiyay ujeedooyinka laga leeyahay bandhig buugaagta Borama. Wuxuuna tilmaamay Xikma Foundation waa hay'ad maxalli ah qaybo kala gedisan leh. Aktifitiyada ama shaqooyinka ugu muhiimsan ay qabatana waxaa ka mid ah arrimaha waxbarashada, cilmi baarista iyo tababarada, iyo wixii degdeg ah ee la xidhiidha samafal. Sanadkan waa sanadkii saddexaad. Ujeedada barnaamijkan bandhigga buugaagta ee Borama si joogtaa looga leeyahay aynu uga leenahay waxa weeye in aragtiyooyin kala gedisan, dad kala gedisan, afkaar kala gedisan halkan in lagu soo bandhigo, la abuuro platform ama madal dhallinyarada iyo waxgaradku si guud ahaan isku weydaarsadaan. Sidaan sannadadii horeba aynu isku ogeyn, waxaa mar walba inoo ballanaa in dhibaatooyinka innaga ina haysta innagoo aynu soo bandhigno, aynu ka hadalno innaga oo mar walba ka duuleyna dhaqanka iyo diinta iyo waxa innagu aynu leenahay. Sanadkan halkudhigga wuxuu inoo yahay xasilooni iyo horumar. Haddii xasilooni la helo, sidee horumar, yacni helitaanka horumar, doodo noocaas oo kale oo dhinacyo kala gedisan aan ka eegnay arrimaha bulshada, xagga siyaasadda, xasilooni siyaasadeed, xasilooni bulshadeed, shaqo abuur iyo dhallinyarada hadday noqoto, waxbarashada laftigeeda hadday noqoto, haddii horumar la waayo, su-aashaasaan isweydiinay, haddii horumar la waayo xasilooni ma sii soconaysaa? Taasina waxa weeyaan waa mid aqoonyahay halkan qaybaha kala gedisan ee sashanada soo socda haddii Ilaahay ilaahdo lagaga doodi doono. Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska dabaqaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay daahfurka bandhigga buugaagta Borama ee sanadkani. Waxaan dhiirigelinaynaa oo garab taagannahay Xikma Foundation oo soo abaabushay bandhigan markii saddexaad iminka aynu u joogno, iyaga oo degmada iyo gobolka iyo qarankaba waxyaabo fara badan oo danta ummadda ah ka shaqeeya. Waxay u taagan yihiin dadkaas aqoon-yahanka ah ee ugu horreeyaan Muuse iyo Madar inay waxyaabihii aqoontay barteen iyo waajibaadkii lagu lahaa in yar oo ka mid a ay bulshadooda kusoo celiyaan, iyaga oo waxay u hayaanna aan dareemayno. Taasina waxay keenaysaa inay dhiirigelin u noqoto jiilka dambe ee dhallinyarada. Waxaan u mahadnaqayaa oona u hambalyeynayaa guddoonka sare ee baaxda Xikma Foundation uu nagala joogo Muuse iyo Dr. Madar. Runtii qiimo weyn ba u tahay qaranka iyo dhallinyarta iyo aqoon-yahanka kala duwan ee dalka ku nool inay helaan madalo noocan oo kale ah oo ay ku wadaagaan afkaartooda, doodahooda, aragtiyahooda iyo habqoraalka buugaagta ay qoraan, isla markaana ay ku gorfeeyaan banal discussionska ay gelayaan mawduucyo quseeya xayndaabka nololeed ee ay ku jiraan. Waxaynu abaal uga haynaa odayadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii naga horreeyey ee dalka u guutaday ee soo gaarsiiya halkaa maanta aynu joogno. Buugfeer waa madal muhiim ah. Xikmadda saarana kolley aniguda ku dheeraan maayo, taataabana maayo, wadaa qasan aqoon weyn, aqoon magaalada aan joognaana waa magaaladii Borama. Markaa waan u mahadnaqayaa dadka initiative-ka geliyey inamada Xikma Foundation. Qurux shay la yaahdo ummada isla qaateen kuma taallo qaamuus. Waxa uu qeexaa qof kastaa siduu rabo. Qaabka aad u eeg tahay hadday qaar saluugaan haqawadinka aad tahay. Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa hadalka iska dabaqaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Soomaaliland Cabdillaahi Cabdiraxmaan Aare iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Salabaan Cali Koore waxayna tilmaameen. Run ahaantii waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa anan u bogaadinayaa hay-adda Xikma Foundation oo sanadkii saddexaad si isu xigta u wada barnaamijkan Borama Book Fair. Waan aad iyo aad u garanaysaa anigu
markaan ka tago maanta waxaynu joognaa kooro buug feer uu saddex jirsaday waxaan jeclahay saddex sano ka hor qoraayadii iyo akhristayaashii ree boorama inay dee saddex jibaarmeen iyaguna aanu hambalyaynayaa akhyaartii iyo dadkii waqtiga geliyey inay arrintani qabsoonto oo ay ugu horeyso xigma foundation oo aan isleeyahay waxay tallaabo saxa u qaadeen xaggii loo baahnay. Waxaanu rabnaa inaynu hore u soconno innagoo xusayna dal iyo dadba wixii wax inoo taray. Dal iyo dadba wixii wax inoo taray innagoo xusayna. Boorama waxaan leeyahay dadka hooyaad u tihiin waa meeshii Soomaaliland lagu aasaasay. Siyaasadda Boorama meel yar kama ay ciyaarin, meel yar kama ay ciyaarin. Inaan ku dhiirigeliyo oo ay sii wadaanna waa wax loo baahan yahay. Cabdicasiis Jaamacige, Home Cable TV, Boorama. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.